ماها إنن أوكل غيب صنوع ولا يرادوا معارض كغيركين يرادان أنت بدعونه الحمار كيس وكلنا يجيم حاسسنا قدوميها حسب جم حافظ ككلمية قبل كجبيلي أحمد محمود شروع ومانت التلفزيون كسي بي إيه ورئيس كسي حفيز كا حسب جاسي مقالة الجبيلي أيام التاريخ يا كتل مامي خطبة دي مدحونا سومالي لان وكتشي دي شركة هيريتاج واشنطن دي سي وحنا صدق كله قدومي شروع حمبليجي تالي دارير سومالي لان إشري طوله قد يدو دو كسو bandhigay barxadda hore ee heritage sidoo hadalka u dhigay aan aad iyo aad baan iskiri u hambalyeeyna madaxweynaha qaranka mudane musubbihi abdi aan waxaan rajaynayaa inay tahay safarkii guusheedu safarkii yahay ee runtii madaxweynaha hambalyeeyay la wada diray dhamaan Soomaalida laba ku faraxsan cid kasto Soomaaliland dari maanta socdaalka uu madaxweynuhu ku tagay sidii u ftigiisu Mareykanka aad iyo aad baan loo hambalyeeyaa قول وراكسنا ورجيننا اعتراف كل سيدي سبا إلى هبا إنه هيا لكن مدى حلوه الدلال كي أقوب الله نابو قري كل شيء إلا مانتا إن شاء الله نوح رجينا يسوى اعتراف أبيضو إنا قنصتين ونوصو نغضو ووح لينقو وقاضي وقد يدين ووح بدل لقو وقاضي خطبة دي مدى حلوه وادر كيسي خطبة دي خارقة هيدي وكتشي دي فقارها رنتي روال ودهان بليجي wax badan buu tafasiir ka bixiyay wax badan buu iftiimiyay madaxweynuhu madaxweynaha qaranku sidoo daa walba ugu dadaalaya qaranka Soomaaliland ayuu maanta u dadaalaya waanu hambalyeynaynaa hadaan nahay gobolka Gabeelay dhamaan aan waxa kale oo aniga aad u hambalyeynaya jaaliyada reer Soomaaliland ee degan Mareykanka sida qaaliga ay u soo dhaweeyay madaxweynaha sida qaaliga uu shaqeynayay qadada Soomaaliland uga shaqeynayaan si gaar ah wasiirka arrimaha dibadda aad baan sagan u hambalyeynaya tema suuxilan oo madaxweynaha indhi qaranku hoggaaminayo oo si qurux badan runtii u bandhigay qadiyadeena maanta ayaa halkaasii inooga muuqatay in hambalye badan baan runtii u direyna waanu u duceynaa madaxweynaha Ilaahay cimrigiisa dheereeyo in waxaan filanaa dad guul wanaagsan iyaan rajaynaynaa dhinaca kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabeel Ahmed Maxamuud Shirwa oo hadalkiisa sii wata ayaa asxaabta mucaaradka Soomaaliland ugu baaqay in la garab istaago qadiyada iyo qaranimada Soomaaliland isla markaana ay madaxweynaha Soomaaliland ku taageeraan safarkani diblomaasiyadeed ee ugu baxay dalka Mareykanka horta sekeriyo sideedaba dadaal badan baynu ku jirnay muddo 3 sano ayuu qarankeenii madax bannaan yahay ilaahay mooyay cid aynu u baahnaan aanan jirin inta laga maqan waa ixtiraaf ka maanta madaxweynuhu meel walba u marayo taana waan heli doonaa wuxuu soo korinayaa safarkani in qadiyadeenu loo dhigo nugulaado oo la dhageysto oo runtii wax badan inooga soo kordhaan qadiyada aynu muddada faraha badan la raadinaynay ixtiraafkeena aan raadinayno madaxweynahana waan ku hambalyeynaynaa waan u mahadsan yahay qarankana waajibaadkii uu ballan qaaday runtii si fiican buu gudanayaa waan u mahadsan yahay waan u ducaynaa waxa kaloo sikariyo inta raacinaya horta qarankeena ballaaran waxa uu leeyahay cadow fara badan cadow badan baan leeyahay cadowgu maanta uu ballaaran yahay u badan yahay tan oo kale marka saan qadeedeena inuu raadinayo inuu wadamada caalamka tagnana waxa loo baahan yahay mucaaradii maxaafadda la wada taageero maaha madaxweynuhu safarka ku tagay sidoo noqon doonaa in laga faalo safarka ku tagay waa safar taariikhiya waa ku wax inoo taraya waa ku wax qaba waa ku qadeedeena in la bandhigayo maaha inaynu kala qaybsano oo la yiraahdo mucaaradka qaarkii inay yiraahdaan maanta madaxweynuhu xilalka ka soo kulinayay maxaa sidana warqadiyad guud baa laga sinaanayaa marka aynu ixtiraafkeena iyo qadiyadeena raadinayno inagu inaynu sii jiidana maaha tuguudoon ka simanaa weeyaan safarkani waa safarkii guusha ilaahayna kiilay inagoo guulaysanay baad la arki doonaa dhowaan waddankana abaar xun baa ka jirta ilaahay waxaan uga baryayaa dadkeena jilcaysan leemaanta abaaruhu hayaan in ilaahay ka soo furto oo farashka qaba ilaahay inoo furo aynu ka sinaana qadiyadeena guud mucaarad iyo muxaafad ba Soomaaliland waxa gabi ahaan isha lagu hayaa natiijada ka soo bixi doonta safarka uu madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisu ay ku tageen dalka Mareykanka kaasi oo ay kaga qayb galeen shirka Heritage iyadoo madaxweyne Biixi uu shalay toole khudbad ka jeediyay halkaasii Sekriye Nuux Ibrahim telefishinka CBA gobolka Gabeelay.